muuqaalkani maanta waxaan idinku tusayaa sida loo sameysto YouTube channel annagoo u mareyno step by step. Waxaan kaloo kugu darayaa furaha kubcinta YouTube-ka ama kanaalka, kaasoo ay ka tagaan dadka badankooda marka ay sameysanayaan channel-ka. Wuxuuna ka caawinayaa in aad guulka gaartid channel-kaaga ama aad caan ka noqotid YouTube-ka. Assalamu alaykum, magacaygu waa Maxamed Maxmuud, channel-kani waa Aqil Taj. Waxaan kanaalkani ku soo gudbinaa muuqaalo ku saabsan tiknoolajiyada sida isticmaalida abiska iyo sawir editing-ka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channel-ka subscribe saar, ganbaleelkana furo si aysan ku dhaafin muuqaaladeen xiga. Mahadsanid. YouTube-ka waa search engine-ka labaad ee ugu weyn caalamka. Waxaad ka heli kartaa xoga aad u fara badan. Waxaa kaliya oo ka horeeya ama ka weyn Google-ka, kaasoo ah search engine-ka koowaad ee caalamka. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ugu hadli doonaa sida aan hore ugu sheegay sida loo sameysto YouTube channel. Ugu horeyn waxaad fureysaa browser-ka aad isticmaashid. Kadib waxaad taabanaysaa search box-ka. Waxaad ku qoreysaa youtube.com ama www.youtube.com. markaad halkan imaadid, waxaa laga rabaa in aad doorto marka koowaad aad leedahay Gmail. Haddii aadan Gmail aadan lahayn, waa in aad Gmail samaysataa. Isteebka koowaad aan ka bilaabayno waxaa waaye in aan horta ugu horeyn aan soo samaysano Gmail. Sidee Gmail ku samaysanaysaa? Marka waxaad taabanaysaa halkani kor ee ku qoran tahay sign in, wuxuu ku keenayaa marka shaashadaani. Haddii aad hore Gmail aad u lahayd, aad Gmailkaaga taqaanid password-kiisa iyo user-kiisa, qaybta kore ayaad gelinaysaa. Haddii aadan lahayn oo mid cusub aad rabtid inaad samaysatid, Gmail cusub ayaan ka wadaahay, waxaad taabanaysaa create account. Markaad taabatid, waxaa ku soo baxayo lama option. Waxaad dooranaysaa option-ka hooseeya ee ku qoran tahay to manage my business. Halkaas ayaad taabanaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa shaashadaani oo kale. Waxaad ku buuxinaysaa marka xogaha laga rabo inta, sida magacaaga koowaad, magaca labaad, iyo inaad samaysid username iyo password-ka oo aad laba mar ku soo celinaysid, macnaha si loo xaqiijiyo. Kadib waxaad sii leedahay marka next. Kadib wuxuu ku keenayaa marka halkaani wuxuu ku leeyahay nambarkaaga geli si uu u xaqiiqsado inaad qof tahay, aadan ahayn macnaha kombiyuutar ama wax saas oo kale. Kadib waxaad gelinaysaa nambarkaaga, waxaad leedahay nagasti. Kadib nambarka aad gelisay ayuu wuxuu usoo dirayaa message. Message-kaasi waxaa ku qoran marka code. Code-kaasi ayaa la rabaa ama halkan inaad gelisid. Kadib markaad gelisid, waxaad taabanaysaa verify. Markaad verify dhahdid, kadib wuxuu ku keenayaa halkaani waxaad buuxinaysaa marka xogtaani, sida dhalashada oo kale, inaad buuxisid maalinta dhalatay iyo bisha iyo sanadkaba, iyo waxaa laga rabaa inaad buuxisid oo kale jinsiyadda, haddii aad tahay gabar ama wiil, inaad kala sheegtid oo male iyo female inaad kala dooratid waxaa tahay. Kadib waxaa taabanaysaa marka nagasti. Kadib waxaa taabanaysaa yes. Kadib waxaa taabanaysaa I agree. Sidaasi ayaad ku samaysatay marka Gmail account. Oo hadda waxaad samayn kartaa ama awood u yeelan kartaa in aad kanaalada kale aad subscribe saartid, in aad comment ka bixisid, in aad wax kasta oo dhaqdhaqaaq oo YouTube ku saabsan aad samayn kartid. Even waxaad samaysan kartaa xataa channel. Oo hadda waxaan u sameynay Gmailkaani in aan ku sameyno channel cusub ama kanaal cusub. Kadib waxaad taabanaysaa qaybta kore ee loogada. Meesha hadday ku qornayd sign in, waad aragtaan waxaa soo kore logo oo username-ka magac ugu horey ka bilaabanaya. Halkaasi ayaa taabanaysaa. Markaad loogada taabatay, kadib waad aragtaa waxaa ku soo baxayo Gmailkii aan sameynay, username-kiisa iyo magaca aan u bixinay Gmailkaasi. Marka si aan u samaysano marka YouTube channel, waxaad taabanaysaa create a channel. Kadib wuxuu ku keenayaa marka halkaani waxaad leedahay get started. Kadib wuxuu ku keenayaa marka shaashadaani wuxuu ku kala weydiinayaa inaad isticmaalaysid magacaaga hore
iyo in aad isticmaalaysid magac cusub oo hadda aad sameysanaysid. Marka anaga hadda waxaan rabnaa in aan isticmaalno magac kale oo ka duwan kii aan gmailka aan u bixinay. Kadib waxaan dooranaynaa sawirka jaalaha meeshu ku qoran yahay, ama waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay use a custom name, select ayaad ka sii dooranaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa marka shaashadaani wuxuu ku leeyahay magaca aad rabtid inaad janaalkaaga ku isticmaashid, halkaani ku qor. Kadib magaca ayaad gelinaysaa, calaamada tigta ayaad taabanaysaa, kadib waxaa leedahay create. Wuxuu ku keenayaa marka halkaani wuxuu ku leeyahay sabar saaro. Marka sabar ayaad soo dooranaysaa, waad aragtaan aniga hadda sabar ayaan saartay. Kadib hoos ayaad u soo degaysaa, boxka ugu horeeya waxaad ku qoreysaa tacriifo yar oo janaalkaaga qeexaya ama waxyaabaha aad ku qaban doontid janaalka ayaad ku qoreysaa. Macnaha dadka haddii ay ku soo booqdaan ay akhriyaan xogta yar ee meesha aad ku qortay, in ay fahmi karaan janaalkaani waxyaabaha la soo geliyo iyo wuxuu ku saabsan yahay. Qaybta xigta waxaad gelinaysaa social media aad isticmaashid si ay dadka kala soo xiriiraan. Haddii aad u baahan tahayna waad ka tiyirtaa, laakiin waxaa fiican maadaama aan ciwaankeena aan ku dhahay step by step waa inaan marnaa anagane. Kadib waxaan taabanayaa marka save and continue. Sidaasi ayaad ku samaysatay marka YouTube channel. Waxaa dhiman oo keliya in aan ku qurxino waxyaabaha loo baahan yahay aan ku dadarno oo keliya, laakiin sidaani waxaad ku leedahay YouTube channel hambalyo. Marka waxaad taabanaysaa customize channel, waad aragtaan waxaa inoo samaysan YouTube channel oo khaleel ah, macnaha waxyaaba ku qurxin iyo sawiro fiican iyo waxaasba inooma saarno. Waxaa keliya inoo saaran loogada aan soo gelinay ama sawirka yaraay oo hadday aan ku soo dareynay. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo darno horta number 1 sawirkan oo background-ka ah ama channel art loo yaqaano. Waxaad taabanaysaa marka channel art. Waxaad samayn kartaa marka inaad upload photo aad tiraadid oo foto cusub aad ka keentid gallerigaaga, ama inaad isticmaashid galleriga oo leeyahay YouTube-ka kaasoo aad ka heli kartid marka sawiro yaryar oo fudfudud. Anaga marka waxaan isticmaalaynaa galleriga YouTube-ka. Waad aragtaan marka sawir ayaan soo doortay. Kadib waxaan taabanayaa marka select. Waad aragtaan markii aan sawirka ku soo daray janaalkii wuu ku qurux badan yahay kii hore. Marka waxaan rabnaa in aan janaalka aan u sameyno verify si loo aqoonsado in uu YouTube-ka kanaal ka tirsan uu yahay. Haddii sidaani kale aad ugu tagtid, waxyaabo badan ayaa kaa maqnaan kara, xitaa ma laga arkaayo haddii ciwaankaaga serjinka boxka lagu qoro kadibna lasoo serjin gareey. Marka waxaan rabnaa ciwaankeena in la aqoonsado. Ugu horeyn waxaan taabanaynaa horta loogada, kadib sitin ayaan ka sii taabanaynaa, kadib waxaan taabanaynaa channel status and features meeshay ku qoranta ayaan taabanaynaa. Marka wuxuu ku keenayaa halkaani. Halkaani wuxuu kaa tusayaa marka haddii aad janaalka aad u samaysid verify waxyaabaha lagu ogolaan karo: inaad video 15 daqiiqo ka badan aad ku soo boosti garee karti janaalka, inaad monetization loo samayn karo oo meesha lacagta laga helaya ah, iyo waxyaabo badan aad u sii fara badan. Marka verify-ga waa step-ka koowaad ama tilaabada koowaad oo xaqiijinaysay inaad janaal aad leedahay oona la aqoonsan yahay janaalkaaga. Marka waxaan taabanaynaa verify. Waxaad dooranaysaa marka waddanka aad joogtid. Kadib hoos wuxuu kugu soo bandhigayaa 2 option, midkooda kood ayuu ku soo dirayaa, koodka uu ku soo dirayo inuu call ahaan kugu soo diro iyo inuu text message ahaan kugu soo diro. Anaga marka waxaan dooranaynaa text message ahaan inuu nagu soo diro. Kadib waxaan gelinaynaa telefoon numberkeena, waxaan leenahay marka submit. Kadib waxaa kaloo sii gelinaynaa koodka nala soo diray, waxaana sii taabanaynaa submit. Marka janaalkeena waa inoo verify gareysan yahay, hadda waa janaal la aqoonsan yahay. Marka waxaan kaloo ku darinaa waxyaabo yaryar oo qurxin ah. Ugu horeyn waxaad taabanaysaa horta loogada ayaad taabanaysaa, kadib waxaad sii taabanaysaa your channel, kadib waxaad sii taabanaysaa customize. Sida aad hoos aad ka aragtiin halkaani oo yaaliin social media sawiradooda sida Facebook iyo Instagram-ka oo kale, meesha kasoo horeysa waxaa ku qoran my website. Halkaasi my website ku qoran tahay ayaa waxaan rabaa in aan ku soo sawiro subscribe button oo qofka haduu taabto in uu subscribe ii saari karo. Taasi waxay fududeynaysaa marka in ay dad badan ay subscribe ku saaraan janaalkaaga haddii ay marba profile-kaaga ay imaadaan.
si aan midaas u sameyno marka aan waxaad soo fududataa shaashad kale kadib waxaad ku qortaa custom subscribe link markaad sir jingareysid waxaad taabanaysaa linkiga ugu horeeya ee ku soo baxo aan kadib hoos ayaad u dagaysaa waxaad tagaysaa halka ay ku qoran tahay step 2 kadib waxaad koobiyeysanaysaa halka ay calaamada highlightka ama blue camal ah ay saaran tahay intaas kaliya ayaa koobiyeysanaysaa kadib waxaad u soo laabanaysaa marka journalkaaga markaad u soo laabatid journalkaaga waxaad taabanaysaa linkiga journalka oo qaybta kore ah waxaad ka sii dooranaysaa marka meesha ay calaamad question mark ama calaamad su'aalka ay saaran tahay waxaad sameynaysaa waxaad ka tirtiraysaa marka calaamad su'aalka inta ka dambeysa ayaa tirtiraysa markaad tirtirtid waxaad ku bedeleysaa oo ama paste ku leedahay intay aad soo koobiyeysatay haday markaad sidaas sameysid kadib waxaad sameynaysaa control A ayaa taabanaysaa si aad highlight aad u saaratid linkigoo dhan kadib copy ayaad leedahay markaad intaas sameysid waxaad ku soo laabanaysaa marka channel artiga korkiisa waxaa ku qoran qalin camal wax oo eg halkaasi ayaa taabanaysaa kadib waxaad ka sii dooranaysaa edit links meeshaas ayaa taabanaysaa wuxuu ku keenayaa marka page sidaan oo kale ah waad aragtaan qaybta hoose waxaa inoo yaalo linkiskii oo hadaaye aan soo sameynay oo social media ku saabsanay marka linkiga ugu horeeya waxaa inoogu qornay my website maadaama aanan website aanan lahayn halkaasi waxaan ku bedelaynaa linkiga aan hadda soo koobiyeysanay markaad ku bedeshid kadib meesha ay ku qoran tahay my website iyadana waxaad ku qoreysaa hadal oo dadka soo jiidan karo ama ay fahmi karaan dadka in halkaasi subscribe la saari karo kale anigoo kale hadda waxaa ku qoray halkan saar subscribe adigu waxaad ku qoreysid aday ku taal markaad inta joogtid waxaa kaloo dooranaysaa locationka ama halka aad joogtid waad aragtaan journal artiga meesha ee social media kasoo muuqanayeen waxaa kasoo muuqday marka qoraal dheer oo ah halkan saar subscribe dadka marka haday soo booqdaan journalka islamarkii ay akhriyaan qoraalkaasi waxaa kusoo dhacaya inay journalka marka subscribe ay saaraan haddii aad taawatid marka qoraalkaasi awoodi kartaa inaad journalka subscribe aad tiraahdid marka hadda waan taabanayaa waad aragtaan marka sida idin muuqato kadib qofka subscribe ayuu leeyahay hadda waxaan rabaa inaan idin tuso YouTube Studio meesha aad ka xukumi lahayd ama aad ka kontrooli lahayd wax walba ama dhaqdhaqaaq walba ee YouTube-kaaga ka dhaca ama ku saabsan marka waxaan taabanaynaa loogada kadib waxaad sii taabanaysaa YouTube Studio kadib wuxuu ku geynayaa marka dashboardka meel waxaad kala socon kartaa meeshaan hadda ugu horeyso waxaad kala socon kartaa talooyin oo ku saabsan ama warbixino YouTube ku saabsan iyo dhinacan kale oo channel analysis ay ku qoran tahay iyadana waxaad kala socon kartaa channelka waxa ku saabsan haday ahaan lahayd subscribe-yada soo kordhay haday ahaan lahayd views-ka ugu badan haddii channelka xogtiisa oo half ah ayuu meesha kusoo dhigaya haddii faahfaahin aad u baahatid marka qaybta linkiga hoos ayaad sii taabanaysaa haddii aan fiirino marka dhankan bidixdeena ah ama halka ee loogada ka muuqato waxaa ku tixan marka magacyo fara badan haddii aan loogada ugu horeeya ama meesha ee video ku qoran tahay meeshaasi waxaad ka kontrolaysaa videoyada aad soo boosti garaysay haddii aad titleka ama waxyaaba ku saabsan aad ka bedeli lahayd halkaasi ayaad tegaysaa waxaa kusii xigo meesha aad ka sameyn lahayd playlistiga oo kale waxaa kusii xigo meesha aad analytica sameyneysid oo xoogaha journalka haddii aad graafka iyo waxaas aad ku fiican tahay waa fahmaysaa journalkaaga inuu kor u kacayo iyo in kale waxaa kusii xigo meesha commentiga waxaa kaloo meesha kale ku yaalo monetizationka meesha haddii aad sharciyada monetizationka iyo wixii laga raba aad kasoo baxdid inaad monetization sameysan kartid oo halkaasi kaaga bilaabanayso marka lacag iyo in aad waxaad kaloo ka heli kartaa muusig oo yaryar oo YouTube-ka muuqaalka dhexdiisa aad kusoo dari kartid kaasoo aanan lahayn copyright waxaan taabanayaa marka settingka kadib waxaan sii taabanayaa channel waad aragtaan box-ka ugu horeeyo waxaa ku qoran keywords-ka waa meesha ugu muhiimsan ee YouTube dadka badankooda ma sameeyaan keywords-ka wuxuu ka caawinayaa channel-kaaga inuu u aqoonsado waxa aad gelisay xogta aad soo gelisay macnaha inuu aqoonsado waxaad gelinaysaa marka tags oo ku saabsan channel-kaaga hadduu channel-kaaga cunto karinta ka hadlo waxaad gelinaysaa tags ama ereyo oo ku saabsan cuntada haddii oo football
iyo ama waxyaabo kale oo ku saabsan yahay wax alla wuxuu ku saabsan yahay wax u khaas ayaa jiro oo ereyo lagu fahmi karo oo systemka akhri kara ayaa jiro ereyadaasi oo kale ayaad gelinaysaa marka waa meesha ugu muhiimsan hadda aniga marka waxaan gelinayaa xoogo ereyo ayaan gelinayaa oo ku saabsan marka journalka magaciisa aan kadib waxaan taabanayaa advanced setting aan meesha ugu horeysa horta waa meesha ugu muhiimsan ama sharci oo mar dhow la soo kordhiyay waxaad kala cadaynaysaa janaalka muuqaalada aad soo gelisay ama aad soo gelin doontid in ay yihiin wax ciyaalka ku saabsan iyo inaysan ahayn wax ciyaalka ku saabsanayn macnaha labadaba adaa kala dooranaysa marka aniga haddoo kale maadaama oo aan game iyo waxaas soo gelin doono gameska qaar oo ciyaalka ku saabsan iyo qaar ciyaalka aan ku saabsanayn ayaa jira marka badanaa adiga kugu xiran tahay marka muuqaalka aad soo gelinaysid aniga haddoo kale waxaan leeyahay ciyaalka kuma saabsana noo ayaan dooranayaa haddii aan hoos aan u dego waxaan arkayaa halkani oo kale ay ku qoran tahay subscribe count haddii aan tigta aan ka qaado mala arki doono inta qof oo subscribe ii saartay nambarkooda waad aragtaa sida janaalada qaarkood ay sameeyaan in ay qariyaan nambarada subscribeska marka haddii aad rabin tigta ayaad ka qaadaysaa haddii aad rabti in la arkana tigta ayaa ku saaraysaa kadib waxaan taabanayaa branding halkani waxaad ka samayn kartaa in aad ku soo dartid muuqaal walba aad soo gelinaysid janaalkaaga in uu lahaado sabar yar oo looga camal ah kaasi oo haddii uu qofka taabto oo janaalkaaga subscribe camal uu saari karo marka si aan usoo gelino choose image ayaan taabanaynaa waad aragtaan hadda sabar yar ayaan kusoo daray sabarkaani marka saddex midkooda ayaad samayn kartaa in aad sabarka leedahay in uu kasoo muuqdo dhammaadka muuqaalka ama in uu kasoo muuqdo waqti aad adiga aad u cayimtid ama in uu kasoo muuqdo muuqaalka oo dhan saddexdaasi midkaad rabtid ayaad dooranaysaa adiga kadib waxaan u dadadeynaa qeybtan kale ee ku qoran tahay upload difaulty waxyaabaha joogtada oo aan u rabno inuu janaalkeena ahaado ayaan halkani kusoo kordhin karnaa meeshaan marka hal meel ayaan ka bedelaynaa oo waxaan leenahay mar walba aan video soo dhigno public ha inuu ahaado kadib safe ayaan leenahay hadda marka waxaan ku tusayaa qaabka aad youtube-ka aad usoo dhigin kartid marka muuqaal waxaad taabanaysaa calaamadani balaaska camal ah marka wuxuu ku tusayaa marka upload video inaad video soo upload garaysid ama inaad live aad gashid marka anaga waxaan taabanaynaa upload video waxaan rabnaa inaan video soo gelino kadib waxaan taabanaynaa select files kadib waxaan soo dooranaynaa marka muuqaalka markaad muuqaalka soo dooratid horta muuqaalka sidaasi ayaad kusoo dhigaysaa waxaa loo baahan yahay marka inaad u samaysid ciwaan oo kale muuqaalka iyo inaad description ama qeexitaan yar aad u sameysid iyo inaad ku soo dartid thumbnail intaba waan samayn doonaa marka haddii marka thumbnailka aa warbixin yar ka bixiyo waa sawirka qofka marka ugu horeysa uu arki karo kaasuu sheegayo muuqaalkani wuxuu ka turjumay kadib waxaan leedahay nagasti kale ayaad sii leedahay waad aragtaan meeshaasi already waxaanoo saaran public waxaan yeelayo doorashadii oo hadaaya aan soo dooranay mar walba marka muuqaaladaada wuxuu ku yihiin marka public kadib waxaa taabanaysaa publish sidaasi ayaad kusoo dhigtay muuqaal channelkaaga haddii aad ka heshay marka muuqaalkani fadlan ha iloobin inaad janaalka subscribe aad saartid muuqaalkana sii sheer garay oo asxaabtaada kana gaarsii mahadsanid